السلام الله عليكم في النمونا أكسان خيارتنا ملك استواجوك تان كسو دواد حبين تلابات يخبار بالجملة وركيو قدن بيها الكاد ستوصن وقداونا إسان وبرتا دوني دي عيارها وركيو قدن بي عيارها وحد كاد دالا عنك ريسا كوعدر دوت كوم سدو كردو كان كسمات فونا دا لغو إي بيو زاك سمات فونيس أي مركز تابقرية برامجكا وركيو قدن بي عيارها نا يهو العيا دي يوليو اكس اكس أما تاريقها يغو قرالا وحد كلاسو عنك رتا برتنا دوني دا عيارها أما عيارها دوت كوم aanu ku bilownayn nadii kubada cagta ay Tottenham iyo macallinkeedu isla dhibaatoonay Antonio Conte shantii kulan ugu dambeeyay mid uu isagu ku guuleystay 3-4 daqiiqo kamid ah kulankii maanta Southampton iyagu markaas barbaraa 3-3 la wada galay waxa kala dhaawacmay ama 3-4 daqiiqo kaliya ciyaaray ninkii ahaa Richarlison kaas oo isagu ilmeenay ciyaarta ka baxay markaas wax kasto masiiba wada jirbay ugu imaanayaan marka al-masaayib la taati furada bay tiraada carabtu macnaha mid mid masiibada inay socoto uma imaanaysay biljumla way soo isbaysanaysaa markaas wad arkaysaa 5 iyo 6 iyagu inay ku imaanayaan marka waa ka nadii kubadda cagta Bavaria iyo waliba naadiga Man City waa la isku aadiyay waana la isku beegay sida kelmaddu macnaheedu u leedahay aad baan ula socotay waqtiyadii ugu dambeeyay xuquuq waxay tilmaamayaan in naadiga Bavarianku iyagu ay ka hadlayaan wiilka lagu magacaabo Erling Haaland iyo waliba dad fara badan ay ka taagan tahay qaabka loo wajahayo laakiin Lothar Matthaus oo isagu ka mid ah ragga ugu caansan markay timaado kubaddiisu laguma soo hada qaaday dadkii 90-yada kubadda daawan jiray aadna markaas ay ula dhacsiin laakiin ninka cajiibka Lothar Matthaus waxa la tilmaamayaa isagu inuusan sahlanayn sababtoo ah waxa uu isagu ka soo qaadayba ninka la yiraahdo Erling Haaland waxaan jirin oo kale wuxuu yiri looma baahna buu yiri inaan ka baqno Haaland sababaan uga baqna ma jirto macnaha waxaan uga baqaynaa buu yiri ma jiri karayso diyaar baan u nahay inaan u wajahno warkiisu intaa buu koobayay aad baana markaas City ay ugu yaabiyay Haalandkood in laga soo qaadaba waxaan jirin oo Gnabry kuwa kale ka hooseeya aan waxba dhaamin haddaba Pulisic ayaa mar kale ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid dabcan Pulisic oo dugtiin oo isaga wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba kulankii ee Champions League ee la isku aadiyay la isku ballamiyay markaa haddii kor way ciyaareen kuwii ka horeeyay wuxuu yiri anigu horta ma doonayn buu yiri in anagu markaasi inaan wajahno kooxo weyn annaba markaa iyaguna ma doonayaan inay ku ciyaaraan u ciyaaraan buu yiri naadiga Chelsea la ciyaaraan laakiin haddana wax badan baan ogaan doonaa buu waxaan rumaysanahay buu yiri wadci kii aan ku guuleysanay Champions League 2020 inaannu marayno sidaas daraadeed wuxuu yiri farqi baa idin dhexay laakiin macallin Kobe baa idin la jooga macallin Super baadna wadateen markaas farqigu waa intaa kaliya baa leeyahay laakiin isagu wuxuu leeyahay wax sahlan ma noqon doonto buu yiri waan ku faanayaa dariiqadii Real Madrid iyo kooxii kale aan u dhaafnay waliba akhirkii koobka aan ku guuleysanay buu leeyahay isla taabaa mareynaa waxaan awoodnaa kuwa naga soo horjeeda inaan wada garaacno aanu dhaafnay isla markaan aanu ka danaysanno wuu tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi hadaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta Eden Hazard waxa leeyahay Eden waa mid ka mid ah ragga taqaanaan ee cajiibka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Eden in sheekadiisu horta aysan sahlanayn Eden waqti qurux badan buu ku soo qaatay naadigii caanka ee Chelsea aad ogeedeen hadda Chelsea waxay aaminsan tahay Hazard inuu inkaaray oo Madrid aan daba joogto markaas isagu sabab u yahay dabcan wuxuu yiri horta markii uu ka tagay 2019 wuxuu yiri anigu waxaan rajaynayaa horta inay Champions League isku dhici doono Chelsea ana meel gaar ah bay iga taagan tahay buur naadi cajiib oo aan garanayo laakiin si sanad kasta aan isku aragno kulaha in sanad kasta Champions League aan kulan aan rajaynayaa hadda waxay leeyihiin reer Chelsea waa na habaartay bay yiraahdeen adiga ha sababta uu yiri mar kasta baad u awalkama horta ugu jira Real bay yiraahdeen laakiin maanta meel kasta bay ino taagan tahay kuwii Real Madrid ah ma jeclaysanayaa marka Hazard iyo warkiisa nadii kubadda cagta Real Madrid ayaa juhdi ku bixinaysa sidii Camavinga iyo waliba markaasi xidigaha kale u badbaadsan lahayd wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan durbaba inay ka shaqeynayaan heshiiska mid ka mid ah saxiixadoodu marka ugu muhiimsan dabcan naadiga dhowr ayaa la xiriiray suuqa ugu dambeeyay habeenadii ugu dambeeyay arkaysan sababaha kalena waxay ahaayeen ninkan oo mustawiisa oo sudac weyn laga dareemayo xaaladiisu aan qurux badnayn mashaakilo badan oo ninka laga tilmaamayay waxaasoo dhan waxay keeneen duruufo badan oo la tilmaamayay in ninkan ay ku gadaamayeen marka nadii kubadda cagta waxa leeyahay waqti xaadirkan waxay isku day doontaa Madrid in hadda aysan dhicin bashakigaas oo ninka mustawihiisa liita hadda maba ku jira mustawi fiican buu ku jiraa marka heshiiskiisa 700 milyan baa lagu burburin karaa 1 bilyan bay doonayaan in la duldhigo wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo
إدوار كامافينجا كامافينجا مركزي سوونا مثلاً ناديو كبدا عقتا مركزي ريال مدريد أيام اللي هاي هل بليم بيكدي قدون تام مركزي مرجع وأنا أركدونا محاك عصب ناديو كبدا عقتا مركزي سيتي يهلي يجدا كامباني كامباني وحلا ياي غوارديولا أيا مركز سوولا هذي وحلا يعني هو هل مت يجوجي معناها أنا أقول لك أن أنا أقول لك جعلهاي أنا أقول لك أن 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 waxaan doonayaa anigu professional inaan noqdo waxaan doonayaa tartiib tartiib inaan marka wayeygu wato wuxuu yiri wax badan ayaan sugi doonaa maalmaha soo aadan markaasii marka odagii ma jacleysan ee qaabka uu hadlay marka Pep Guardiola nadiga kubada cagta Roma iyo nadiga Manchester United ayaa isku dhici karay balse finalka koobka Europa League maxaa ka qurux badan Pep ninki aha Ten Hag iyo waliba markaasii Mourinho ninki koobka u qaaday ha أما ka qaadi doona ma inta koob uu qaadabo uu ka qaadabay noqon doontaa markaas ama macallinkaas markii isagu uu qaaday hadana mid kale uu qaadaya baa la dhigi doona marka Mourinho ayaa Roma wadadiisa finalka horto u dhawiyay markaas isagu xogaa waa ka run yahay Manchester Manchester Sporting uu xasugaysa Juventus saga boqol is deetan darajo daqo Juventus oo Juventus la fasaday aad u maliyadeeyo markaas Juventus meelaha qaar bay ku run yiin yani waa galab galab iyo wacbada marra marroona لكن كلامه وين أليجري يعني دفاعه وقريه وحرني وارد بي إس جي سول عياري من بيبي برايدا وتواصل على قبضي والمستي لكن ما سهل أنا مركا مركا مورينيو يقولي بمركا ستناك بفاينل كسوار كربالي مقال إسوي جي تي بي ترى رنتي درين كيجا بدلي أنا كشخصي أنا قيس أهم من كهليا أد بان دري مي رنتي مركز ولي بحتى عفو إنو يهي بان دري مي يعني موحان لصوق رشينين صور آنو لو قلت لقلين يقول صور آنا هين صور كان داون إيسان ومولر باصور إيقى برتيسا وحيتاني كدام وحي أهيد وقت إديار دا إيسان نين إسمر كان إيسافرين لعب كسوه مشغول صنع مولر با قداش يسوحا كوأدنك كالكاقا آدنا ماني ماني كتاب قران بو أخر ساني وحاسم مسوي جيد مركا وذيكي قران كوفرين يهي aya mani de muller selfie sawir soo galay sawirka saad la socdaan selfie waaye waxa soo galay muller muller ay yiri marka isaas dhe amal oo kale fartu taage marka marka sawirku igu sawirku ma iimaanin baa leeyo tahliilka marka la sameeyo wuxuu gudsanaysa markaasi sida ninkan ugu faanayo diintiisa qamradu iska diid wuxuu yiraani wax isku ma jiro de saraani wuxuu yiri lakum diinukum wali diin diintina haysanay saanigana diintida ba haysanay kitab yani wax qurux badan oo cajiib oo runtii qof kasta islaama uu ku farxayo min maani ila iyo salaax banaadi doona warkii ugu dambeeyay waxa tilmaamaya Rami Abbas wakiilka Maxamed Salaax inuu ka hadlayo wararka tilmaamaya laabkan isagu inuu ka tagi doono nadii kubada cagta Liverpool dabcan shabakada la kibi kuwa kale Spanish oo Franciski Spanish kuwa markaas labadoodu waxay tilmaamayeen nadii kubada cagta Liverpool inuu ka tagi doono xilareedkan bal positive isagu yahay in uu ka tago kooxdan isla markaan uu ogolaanaya dabcan Rami Abbas Ciisa wuxuu leeyahay warkan maxamed tagayta buuridik يا إذن شيء يا إذن لحظة إذن يروركن معناه وبينين يا علي أي هذا كم جيران فود ميركاتو بورك قرتي وكسو شير قري سأدين شيء فرنسيسكي إسبانيش كلا بدو ولا كقري وده ماذا سو مركز صلاح ولا بينين يا مركز ورك يوجد موحد الماميان مالن نسك كسو عن إسلام مركانا طلاب وشن قادي دوني مركز صلاح أرسنال waxay daneeyay soo qaadashada Mituma xogii ugu dambeeyay ee warbaahinta dalkaasina waxay ku warramaysaa Mituma nadii kubada cagta markaasii Real Madrid Man City iyo kuwa kale ayaa ku tartamaya marka wiilkaasi wiil Japaneesa 22 jira wingara balaaye ka dhacday ajiiba taban hadigaas oo kale waxay ka mid noqon jiray sanadii Park Ji-sun iyo meesha ka garay wadarkiisin rag badan oo sidaas oo kubada Korea iyo Japan oo Premier League aad looga garanayay ba jiray markaasii dabcan waxaan firiyaa xitaa mid dambeed waxa jiray isla BSV isla ciyaari jiray dambeedka tareega haduu ahaa ma xasuusto magac Gigi wax ina dhigi jiray waxaan firiyaa markii isii soo baxayeen Park Ji-sun war garab uu ka ciyaari jiray kana wuxuu ka ciyaari jiray tare hadaa xasuustay markaasi hoos commentary ugu soo qor ma xasuusan karo BSV uu ciyaari jiray markaa
aan ka hadlayaa warkii isii soo baxay ay isla joogeen marka mituma nadii kubad cagta arsa baad doonayso oo rabta baa leeyahay طبعا نادي كبدا عقتا مركا برشلوني ريال مدريد لبدو بو حاليا ديار بي ونقون دونان كلما ادق او كو دغالميان اسا مركانا كلانكا كلاسيكو مدريدو كلو وها كو سو باخاي ليس كدا كورتوا نيكي اندري لولين يوليبا لوبيز لوغو دري كارباخال ميليتاو فيوخو ناتشو يوليبا الفارو دريزولا لوكاس باسكيز روديغير بيلاماندي سودو كلا مودريتش كامافينغا فالفيردي كروس تشوميني سيبايوس azad Karim Benzema iyo Marco Asensio Vinicius Junior Rodrigo Gomes iyo Mariano Diaz ayay noqon doonaan ragga markaas iyagu ciyaari doona halka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay ku soo baxeen magan Ter Stegen Araujo Busquets Gavi Lewandowski Ansu Fati Ferran Torres Iñaki Peña Christensen iyo Oliver Nicky Jordi Alba Marco Alonso Cassie lagu daray Nicky aha Roberto Frenkie de Jong Baldi Koundé Araujo Dawanika Eric Garcia Baldi iyo Oliver Nicky Torre ila Rafinha Alarcon Alarcon waduktiin oo ajeeb markaas adiga waxa soo gabagabowday ciyaarta xisaab badnayd ee kooxda kubadda cagta Man City iyo waliba marka Brighton dabcan ciyaartu kuma dheeraan doono maxay yelee FA Cup bay ahayd la isku ogyahay macnaha laakiin City hadda ayuu bilowday xiliyareedkeeda idinku waxaad moodaan in City dan waa galab galab oo aad maqashay laakiin anuu waxaan idin sheegayaa City xiliyareedkan 66dan iyo 7dan 8dan iyo Bakortan iyo Balaayadan iyo 7 abkan la wado dheel maaha nadii kubadda cagta City waxay soo wado wax sahlan ma noqon doonto markaa xumaan aan sanadkan skii jiminusig iyo horyaalkuba inay isku darsan doonaan Arsenal oo wada ma Arsenal qaa ka sukay qaa aweeti muxuu ahaa Arsenal iyo City iyo qorshe qaataa laad halan hadda u nimaano halan waxa lagu leeyahay hat-trick buu ka kacay lix gool bay kubadisa Alvarez Palmer iyo Alvarez oo kala labo Alvarez iyo Palmer iyo halan oo hat-trick ka kacay markaa yaa liiraya Brighton la liiraya Brighton Liverpool kar karinaysa oo darkaysa De Zerbi waa afwa waa Burnley iyo Burnley heerka tii company waa company tan tala qabsaday iyo dhagaha laga garaacay markaa marka nadii kubadda cagta Man City waxay ku sameeyneysu waa wax ajeeb markaas unbelievable dabcan ningan waxa lagu leeyahay wax ajeeb waa fiiri laba kulan wuxuu ku dhaliyay 8 gool laba kulan 8 gool laba hat-trick markaas xilareedkiisi ma hat-trickiisi lixaad buu isagu dhalinaya 42 gool buu sii mariyay xilareedka markaas dawn lewan markaa unbelievable baan dhigi karayna Haaland mucjiso sida kalmadu macno u leedahay waayo ninkan see lagu joojinaa marka adiga dad wax walba isweydiiya caqli keena kan see lagu joojinaa lagu leeyahay marka haa nadda sii maraya 42 gool xilareedka Premier League konton gool iyo waxa waa iska imaanaysaaba maxay leeyahay saddex hat-trick oo hadda dhima 9 gool ay noqonaysa 9 gool Premier League ah intuu haysto ugu dar marka su'aalahaatan iyo sii maraya 40 gool waa keenaya adiga duusu waxba keenin ninkan marka kan waa kan horyaalku qaca ka kicinayay hadii aanu aadna jelsi ma shaqaysatadii bareeja lagu celiyay dhab bareeja lagu celiyay markaas kuwaas iyaga jumilisay u soo baxo meel uma yaale Felix ba gool lii ka kala de Kore ba ka bareejiyay oo taqaana Abdalla de Kore kadibna Havas ba dhaliyay Simmons ba sidii 9 daqiiqo ka bareejiyay de Kore baan ku caawiyay 2-2 ayaa lagu dhameeyay jelsi ma shaqaysatayaasha kuma daayayne hadaba waxaan aadi doonaa Al Nasri odayga Ronaldo ah free kick buu ka kacay odaga waxa waaye free kick buu surtay bartamaha afka maxaa dhawd inta goosha u dhawayd inta bartamaha u dhawayd bartamaha inta u dhawayd ba markaasi badnayd ba markaa free kick buu dhaliyay odaygu waa aad ugu faraxsanahay oo taageerayaashu waxa leeyahay war goodkii dhamaa ba gool dhaliyay sayway goodkii dhamaa ba dhaliyay bay leeyahay markaasi reer marka Ronaldo iguna ma joogsanayaan Hambalyo marka kooxda kubadda cagta ee City Hambalyo Al Nasri laba gool iyo gool bay ku badisay taliska ba gool kala dhaliyay free kick buuna ka kacay odaygii magic Cristiano